xildhibaan ilhaan cumar ayaa diiday inay u codeyso oo ay taageerto qaraarka la doonayo in dil lagu dhaco amerika oo ay ka dambeeyaan embaadooriyadii cusmaaniyiinta loogu aqoonsaday inuu ahaa xusuuq ilhaan ayaa sheegtay in haddii tallaabadaasi la qaado lagu soo darayo xusuuqyadii taariikhiga ahaa ee hore u dhacay ilhaan cumar oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga lagana soo doortay minnesota ayaa ka mid ahay saddexdii xildhibaan ee diiday inay arrintaasi taageeraan qaraarkani ayaa meel maray waxaana taageeray 405 xildhibaan halka 12 kale ay ka aamuseen qaraarkaasi ilhaan cumar oo markii codayntu qaraarkaasi dhammaaday hadashe ayaa sheegtay inay aaminsan tahay islamarkaasina tahay isla xisaabtan oo ku aadan tacadiyadii ka dhankaa xuquuqda aadamaha balse isla xisaabtanka iyo dhacdada in loo aqoonsado xusuuq inaysan noqonaynin ul siyaasadeed oo lagu dagaalamo waxayna tidhi waa in qiimeynta lagu saleeyaa qaab cilmiyeed kana baxsan hardanka siyaasadeed ee gobolka ilhaan cumar ayaa u muuqata in arrintani ay la xidhiidho xiisadda isu soo taraysa ee duulaanka turkigu ka wado waddanka suuriya kadib markii ay ciidamada maraykanku ay isaga soo baxeen waqooyiga dalkaasi waxaana ilhaan cumar oo mar kale hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi in si dhab ah loo aqoonsado dembiyada taariikhiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadamaha oo ay ka mid yihiin xusuuqii dhacay qarnigii 20aad ee loo geystay dadkii madowga ahaa iyo kuwii asal ahaan ka soo jeeday amerika ee la xasuuqay kuwaasi oo gaadhaya 400 milyan oo qof ayay ilhaan cumar u sheegtay telefishinka CNN xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv